Wadasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warfidiyeenada kula hadlay xarunta xafiiska maamulka ee gobolka Awdal ayaa wuxuu beeniyay wararka sheegaya in laga helay xanuunka COVID-19 balse uu sheegay in baaris loogu sameeyay uu noqday negative. Waxaan sheegaya horta marka ugu horeysa nafteeda ka hadlaya. Waxaan idiin sheegaya muddo dhaweeyto iminka 15 ahayd wiig meelahaas waan xiraysaa. Waxaan u xerooday waxaa laga helay agtayda dad aan sidan oo kale wada shirayno ayaa qaar ka mida laga helay cudurkan COVID-19. Markii laga helay runtii rag mas-uula bay ahaayeen, way isxereeyeen, way iskarantimeeyeen. Anigu markii aan ogaadeen laga helay, aniguna waan isxereeyey si aanan u sii sarayn cid kale. Muddada waan xiraysnaa, isla markii waa kan isuduuya caafimaadka ee markhaatiya, waan u yeedhay testiga qaad baa ku yiri. Testigaygii jawaabtiisii dor haato bay timid. Waxay noqotay negative. Maadaama sidaa tahay, waxaan horta marka hore dhiirigelinayaa war waxaan marka laydinku sheego ama agtiina lagu sheego amba aad dareentaan testka iska qaada. Hadduu ku hayo waa ku hayaaye deestawe oo dad kalaha sii saraynin. Caruurtayadii waan iska xakamaynay, cid walba iska xakamaynay ilaa aanu testiga jawaabtiisa ka helaynay annaga iskala timaynay. Haddii aanu ku hayna dee kumaba hayo. Waxaan leeyahay niyo taa dadkan ku dhiirigelinayaa aniguna caafimaad qabaa intaana wax xanuunle maan dareemin laakiin waxaan sugayay jawaabta reerkayguna waa caafimaad qaban alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa nagu shukrinaqaya. Aydisna maaha waxani oo cay maaha waa cudur ilaahay keeno. Aydiskii labaad doona tahay ama waa lagula soo doontaa warkan ilaahay baa keena cay maaha ceeb maaha waa waxaa wareegaya waa cudurkaasaf marka ah sidaa ha loo qabo. Cuqdadna yaa laga qabay ragga qaar waxaan ka maqlayo lagu markaan ku yiri waa bimaal stegres adoona maya waxaas dacaayad bay nagu noqonaya war dacaayadda dee qofkii iska leh baa iska lehe cay maaha ee meel kaa qaban mayso haddii xitaa laga helo dee ilaahay baa ku keenay maad u geysatay oo doonatay maya weye taa baan ka hadlaya taa intaasa ku dhameeyey. Sida kale halkan waxaan idiin sheegaya gobolku iminka wuxuu marayaa inta laga qaaday ee taska laga qaaday ama la jeegareeyey 90 qof sidii caafimaadkuna waa fadhiyaa 53 qof baa laga helay. Percentageka waxay noqon kartaa waad garan kartaan waad malayn kartaan waxa weeye waa wax nagu jira barkeena maynu dhow ku jiro cudurkii buu noqday. Dad badan waxaan kasoo maqlayaa markay dadku is waraystaan dhadhankii baan waayey urtii baan waayey minus war isaga waxani waxaan dhadhankay urta ku tirayaa hal la isteskareeyo midiya ugu horreeya waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba waa taagan tihiin nala shaqaatihiin isku shaqaynu nahay isteskareeya dadkana marka wixii aa aragtaan haddii laydinka helaya adee laydinka helaya midiya uga sheega oo bilaahi tawfiiq gudoomiye waxaa jirta maalmahan dambe raashin mucaawina ah oo la qaybinayay oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Dadka qaar waxay qabaan oo kasoo falcelinayaan in raashinka dadkii loogu talagalay aan danyarta la gaarsiin dalka kalena uu sababay khilaaf adiyo culimowdiinka magaalada Buurama qaarkood oo iyagana laga qaaday u kaga sheekh isaga ka jawaabiya kolkaa raashinkaasi macalimiinta loogu talagalay madaaristii danyarta ahayd iyagana laga leexiyey oo taasina ay sababtay khilaaf adiga iyo culimowdiinka arrimahaasi maxaad ka jawaabaysaa? Horta raashinku wuu jiraa gobolka waxaa loo qoodeeyey 4,800 oo qoys magaalada Buurame oo magaaladii magaalada madaxdii gobolka ahayd waxaa lanoo soo diray marka intaan raashin ku iman 4,800 dadka danyarta u qeybiya hal wasaaradna kumaan ahayn hal qofna kumaan ahayn hal gobolna kumaan gobodoomiyana kumaan ahayn waxaa noogu soo diray oo la yidhi waxaan meel 6 4 wasaaradood iyo aniga maayarka waxaa u horeysa wasaaradda wasaaradda waxbarashada maayo wasaaraddan kahortaga afweynka iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo wasaaradda barakacyaasha 3 Soomaa iyo arrimaha bulshada 4 iyo annaga gobolka iyo demayrka 6 qof markii aanu nimi qorshaanu galay waxaanu raashinkaala inoo keenay sidaynuu qaybinaa waanu isweydiinay go-aan baanu soo saaray waxaanu nidhi guddiyadii xaafadaha iyo waxaa iyo cidnayaa inaan u dirin he aanu u diro shaqaale aynu inagu u qabanay oo isku jira
شغالها واحد كم ذا أفر إن أنا كانوا أفر ماير كانوا أفر كورتي قافينكو أفر أي كانان أوقفت لحية تومكا سكقي بلي لحية تومكا ثلاثة سوى العقل مد يمد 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 شبه بحاين برما يا شيخ بسارد أرهما بلسل شقف بان حافظ دي بأفر تحافظات ودري وحن نروح على الوحي أدن يرو أركتان يمد رسلا صوقرة ويصوقرين وحن رابي لو بقول يخطن إلى سعد أفر بقول مالها وحن نوحي عوضه أنا أقول مركب مدقوريين عواتك مركب نوياقني حافظة يلين لأنما قارين دبانو هدنا ودروا وحن من بقول دنبي كصوقرة سلا صار كل ما يني أنا قاعد يهين دم قرنين لكن حافظة ولا قوة قرة كنت إذا أو ليس يستمر ونورتمي لكن أوقفته لكن ليس كا وحن كنا لي وحكمل يهين برشدة حافظة حبدو يجلس برشدة كمل يهين برشدة على الصقر يكمل يهين دب بدن أول ليس نولا يمين ويشرين ليس إذا أنه هبل التيرة أشي تلوا بقول أوقف كودي من عند كلهم دك هذا دو شيء سحافة ده جي بيتوا جانا حل قرا إلى حد قفر أنا جرح وحقوقه ما شفت هذا أنا أنا قصرقني أنا جي أوقفتا يعلم هذيك يما يركنا ونحل الأرتا ونسكت دمين تك كروا حصوب حي ور شيء جيا إن مسؤولين تين هوش أسيق عتكوا إستا أدراشين كقيب ستين وركا يو هذا لا ذا برشة دقير خود كصوب حيا محاد كوب بين كرتها وذر هاي أرنتها سوا حك ووحبة كم تشرد ترتو سيد حيوي دي سوا بيسكير خلد لكن يوم كتشو أبي راشك أنا قال نوم صوت رسالة سوا أنا خوك أفسك رأي ما شفته أنا قول راشك أنا قاتو يا سينا يمد يبين سوا لا أنا أنتي نقودي ده يا إيجي إفسنا يا بس حقوي يلا بخار باها يا بخار كيبا دات كلا يليس كلا وكيرا توسوسية عبد أحمد علم كتشرا ورد كسر هدات كهسو دهو كتشرا ورك الله شاكي هدو عبد الرحمن أحمد عليس كا كتشرو هدو ما يرسلين كتشرو مك عيسو ده أدر والله نقص حياة دات با كو قرار هاشكن ومك عيدي اللي سيي دات كيبا كيو اتاقن أفر كون يستاد بقول هدو أردت كنغو أفر كون يستاد بقول هدو كيش كدنا هو oo kiis meel mugoniya maray oo aan magacaad dadka ahayn aad hesho daaniga dambiilayaalaba soo hadalkaygu ma cadaadee tan khilaaf culimada mataariista quraanka kariim waxay sheegeen in dhaqaalaha ka urursan gaar ahaan ay wasaaradda diintu qaabto ay ka urursan ka maamulaa sagii weydii sagii ba jooge arintaas sagii ba jooge sagii weydii gudoomiye waxaad sidaad imiga robotka noohay noo akhniisa sheekay in sagaashan qof laga baaray buur ma xanuunki coronavirus 53 kamid laga helay ee waan aragnay waarkii loogu talagalay hal qof oo kamid 53 kaasi ma yaalo dadkaasi halkay ku sugan yihiin siyaasa ka warhaya Very good. Tennis is work to me. Shall I call it? I know he will do. What today in Kuyo Sogaya? Kuyo say Hanok Ukofikro. Moko saying that has a face mass out down for us. Mata tell him, Alusirko Tilgali, Grandbell Legari, Rashika, Sian, Udin, and other second Loga Sigadin, Korsa Lusavi, that command till a senior. kayugana waxaan u qaybinay in uu dheeraado oo aan dadku isu dhaweyn qorsheena marka maanta uu sameeyay facebook face mask iyo xil la sii karo muddo laba sano iyo barbad gobolka joogtaa maxaad ku sifeyn kartaa maamulkaaga xafiiska maamulka gobolka uu dareed joogtay iyo xiriirka ka dhaxeeya bulshada adigu sifee adigu sifee